بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومحاضرتي قيبتي صدحات برامج كي تحاناها دقالها إسلام ك أينو كجهاد لجرني كبح جري مسجد كحاج علي قروة تي في هانا كبحة تي في كلسن هبينك استو خميسة waxaan soo bilownay muraabaxadii baan soo bilownay oo labadii xalqo hore ay ku saabsanaayeen caawana insha Allah waa dhameystirka xalaqadii hore dhameystirkeedii oo ku saabsan marka muraabaxada la fulinayo talaabooyinka la maro iyo qaabka loo fuliyo ayay caawa insha Allah darabino doktor ka hadli doona runtii waxa moodaa inay tahay jaamacad oo qofkii ku xiran wax badan uu ka faa'iideeyo مدام مرابحه تهي معامل كأما هشي سيدا وقوب بدن بقية إسلامي جاي سومالي كجري فليان رنتي بهي بدن بنوقبنا إن واحد بدن كأوجانه موضوع عز إيه مرابحه وحيالها إيه هرر كي مرتو إيه وحيالها ما رتكو إيمان كرا أو داوع كرا دكتورك إن شاء الله ما هو مكر محاضرة ده يقلي يا برامج قيبتي سدمنا waxaan noqon doonaa su'aalo su'aalaha insha Allah waxaad ku soo dirsan kartaan telefoonka 7 eber 6 7 eber 6 3 7 6 7 6 2 san doktorka uu gudbiyo hadii rabbi idmo doktor Ahmed Jaan Ismaaciil mira wala tariyaha dhanka shariicada ee bangiga amal waxaan leenaa Allah subhanahu wa ta'ala kabal mariyo waana doktorka waxaan leeyahay ku soo dhawaa fadlan tafadhal mashkuran الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الليل إن شاء الله تعالى وحين رميسترنا أحكامتي كساب سنين مراب حضا وعن كسو هذا اللي حلقته هراء مرابحضة إيو تعريف كيدا إيو حكم كيدا إيو مراحشة أي مرتو إيو سيدا سيليك شدود ديدا وحن نخلق سوى هذا اللي أخطاء ذا دعضة دادك كوم عاملة مرابحضة كدعضة عاون إن شاء الله تعالى وحن نكهل لنا حالة ذا أي مرتو أما تلابوين كأي مرتو مرابحضة إيو أحكام لحريرنا marka la tadbiiqinayo ama la dhaqan gelinayo heshiiska noocan oo kala ee talaabo kasta ahkaam gaar ku ah insha Allah ta'ala ka hadlayna ahkaamtaasna waa ahkaam ay tilmaameen culimada waaweyn islaamku hay'adda dabagalka iyo qiimeynta hay'adaha bangiyada iyo dhaqaale islaamiga oo Bahrain ku taala سداس اللي إج مجامع الفقهية الإسلامية أما كل مذا فوق هذا الإسلام في سوقي مادان أي تلابين كان أحكامها عن شيء دونه مركز هيك صباحين مركز كواد وحين تلمام الناس يقود تلابين كان لقاضة هذا هو تلماني بدو حوي مواعدة أما بلنقات ك دحمرة قف ك معميل ك يبنج كوادن إن بذعض أما قال هذا النقطة، أما قدي هذا النقطة، أما راشين هذا النقطة، يروح إلا مدا ومعمل كدون يو، إن بقي جسوا يبصدو وكي يبيو، إن معمل كنا بلان قاضي إن وكي يبصن دون بنجيجا، قيمة هو صاص يستي يو هذا بيد ما هي فائدة، لسلو جي هاي المركز سيكون شيء ما كوب بلمان، مر هذا النوع عاس أحكام بيلا هذا هاي، أحكام توحى إنه تلمامنا إن شاء الله تعالى أنت أمهم سن قضب كواد وإن بلنقات كاسي ملزمهين خصب كاهن لولا دنعبا هذه بلنقات كو ملزم نغضو وحين رأوت الماني إن هشيس يسوب دليو بلنقات كي وسيدي واحد وحلك على قطيع وكلا ونغون أيو تاسنا أنا شرع كوب بناني مرة دان بنجي ولي ملكين أما لسه وريجين هنتدو قد لها قضب كلا بعد مهم كا waxa weeye in macmiilku soo arki karo
hantida uu doonayo in bangigu iibsado oo dabeedna uu ballan qaaday inuu kala wareego waa soo arki karaa, qiimaha waa soo ogaan karaa, hadday gaadiid tahay iyo hadday guryo tahay iyo haddii ay wax kale tahayba waana u soo gudbin karaa bangiga. Bangigu markaasuu bilaabayaa isna inuu badeecadii la dalbaday iyo kuwa la midkaba suuqa u galo, qiimayaashooda soo ogaado, meesha markaa ugu jaban ama ugu badeeco wacan ayuu markaa bangigu ka soo iibinayaa. Haddii uu macmiilku diido oo yidhaahdo aniga badeecadan doonaya waa tan keliya oo laga yaabo inay ka qaalisan tahay badeecooyin kale oo la mid ah ama la nooc oo yaalla magaalada la taya ah, bangigu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka cuurdaarto ninkaasoo la sii macaamilo. Waayo waxay tusinaysaa in kastamarkani sababo gaara u doonayo badeecadan gaarka ah ee ku yotahay ama gurigan gaarka ama gaarigan gaarka oo dhici karta isaga iyo kastamarka iyo haddee beedba cidda laga iibsanaya inay heshiis gaara hoose galen iyo wax la mid a. Marka haddii kastamarku uu badeecad soo bandhigo bangigu xaq buu leeyay inuu taa iibsado oo ka iibiyo iyo inuu mid la mid a ka qiimo jaban ama ka tayo badan iibsado oo ka iibiyo macmiilka. Marka haddii macmiilku isku dhajiyo badeeco mucayana bangigu xaq u leeyay inuu iska dhaafo uu kansalo heshiiska noocaas oo kale ah. Isla tallaabada intaynan ka gudbin ee haddee baydmahayo ah marka la joogo ballanqaadka hore, waxaa aynu tilmaamaynaa haddii ay dhacdo in macmiilka iyo cidda wax laga gadanaya ee badeecada haysa ay heshiis hore galeen ama iibka ku heshiiyeen waxbaan kaa iibinaya iyo waa kaa iibsanayaa ama carbuun kala qaateen ama xataa hadal keliya ha ahaad waxbayaan la bixinne heshiis dhaba ay galeen, bangigu ma geli karo mucaamala noocaas oo kale ah. Waayo waxay u ekaanaysaa in bangigu uu lacag ku bixinayo heshiis hore u dhacay oo dhammaaday oo macmiilka iyo meesha wax laga iibsanaya ay hore uga heshiiyeen, markaa beec dhacay inuu lacag keliya bixiyo dabeedna lacag ka badan qorto bay noqonaysaa ma bannaano. Markaa waxaase bannaantaa beddelkeeda in bangigu ka shaqeeyo in la kansalo heshiiskii hore u dhex maray macmiilka iyo haddee baydmahayo ciddii alaabta laga gadanayay. Marka heshiiska labada darafba laga kansalo, labada dhinacba ay kansalaan, markaasaa heshiis hore leh uu bangigu la geli karaa ciddii wax laga soo iibinayay. Haddii bangigu ogaado ku celiyo in macmiilka iyo jihada wax laga soo gadayo ama ha noqoto macrad gaadhi iibiya ama ha noqoto nin guri oo gurigiisii iibinaya ama ha noqoto raashin bakhaar yaalla, hadduu ogaado in macmiilku hore uu la heshiiyey oo heshiis ganacsi wax kale iibsi ka la galay haddee baydmahayo ciddaa bangigu ma maalgelin karo. Laakiin waxaa bannaan inay kansalaan heshiiskii ka dhexeeyey macmiilka iyo jihada wax laga iibinaya, ay heshiis hore kansalaan si la og yahay cad u kansalaan, kadibna bangigu markii heshiis cusub uu la galo ciddaa wax laga soo iibinayo. Waxaa u bannaan bangiga iyo macmiilka xilligii ballanqaadka haddii ay wax ku heshiiyeen masalan gaari in bangigu iibsado dabeedna ka iibiyo macmiilka gaariga qiimihiisu 10,000 ahaa masalan, waxa laga faa'iidayaana uu 10% yahay ama 10% oo 12 laga gadi lahaa macmiilka. Waxaa bannaan heshiiska noocaas ah marka dambe wax la kala iibsanayo inay wax ka bedelaan oo yidhaahdaan masalan waxaanu ku ballanay wuxuu ahaa 10,000 oo gaariga lasoo siiyey iyo haddee baydmahayo 12,000 aad iga siiso haddii aan macmiilkii ahay, marka macmiilku yidhaahdo iga dhin oo 10,000 iyo bar iga sii, hadduu ka aqbalo bangigu heshiiskooda waa la bedeli karaa, macnihii ballanqaadkii waa la bedeli karaya. Waxaa kale oo tusaale u noqon karta bangiga gaarigii uu soo gaday kharash ka badan 10,000 baa galay oo haddee baydmahayo wareejintii iyo wixii la halmaala, wuxuu xaq u leeyay bangigu inuu yidhaahdo gaarigu 10,000 buu ahaa laakiin waxaa raacay kharashiyaad kale oo wareejintii iyo wixii la mid a, wuxuu tegay 10,200. Marka qiimahan 10% kaga doonayaa waa 10,200 oo marka macnaheedu yahay waxaan kaa doonayaa 12,000 iyo 20,000 noqonaysa wax noocaas oo kale ah. Marka in la bedeli karo ballanqaadkii hore intaan beeca dambe dhicin wixii lagu ballamay, hadday mar dambe dib u eegaan kastamarka iyo bangigu oo markii bangigu la soo degay badeecada hadday dib u eegaan oo ay u muuqato inay wax ka bedelaan, waxay xaq u leeyihiin inay wax ka bedelaan.
waxaa ka mid ah marxalada marka la marayo in bangigu hubsado inaan xiriir ka dhaxaynin haddeeba idmahayo macmiilka iyo cidda wax laga soo iibsanayo oo markaa aanu ahayn ninka macmiilka ee doonaya in gaariga loo gado maalan ninkii macradka lahaa ama aanu ahayn haddeeba idmahayo ilmihiis oo kale inuu leeyahay iyo wixii la mid a ama xaaskiisa aanay ku qornayn oo isagoo hantida uu leeyahy lakiin xaaskiisa ku qoran tahay walaalkii bay ku qoran tahay wiilkiisa ay ku qoran tahay iyo wixii la halmaala micnihii cilaaqo ka dhaxaysa lahaansho ama macradku inuu hoos yimaado kambani weyn oo ninkan macmiilka ah uu leeyahay haddii marka la ogaado in hantidan la doonaya in bangigu iibsado oo lagu wareejiyo macmiilka asal ahaanba macmiilku leeyahay si toosa iyo si dadban say doontaba ha noqotee bangiga uma bannaana in markaasi badcada noocaasa uu iibsado oo sii iibiyo oo macmiilka sii iibiyo waayo waxay noqonaysaa beec alciina oo macnaheedu yahay ciddii lahayd baa dib loogu celiyey oo dib looga iibiyey oo bangigu markuu iibsado haddana wuxuu ka iibanayaa macmiilkii marka ciddii laga iibsaday cidda laga iibanaya hadday isku mid noqoto si cad ama si dadban bangigu beeca noocaasa ma geli karo waxaana wey beec alciinihii aynu soo tilmaanay xalaqaadkii hore ee nebi sallallahu alayhi wasallam uu nahiyey waxaa markaa bangiga laga doonayaa inuu hubsado inaan kastamarkani lalahayn xidhiidh ee lahaansho badeecada la doonayo in la iibiyo marxaladaa tixigta waxaa weeye in bangigii uu alaabtii tago oo soo iibsado la soo wareego la soo wareegidda iyana axkaam baa ku tacalluqda insha allahu tacaala iyadana inta u muhiimsan baynu ka tilmaamaynaa waxaa la doonayaa bangigu inuu milkiyo badeecada uu sii iibinayo ee muraabaxada ku iibinayo ee intaanu iibin ka hor si saxa oo sharciya inuu milkiyo oo aan ahayn si suuri ah oo macnaheedu yahay warqado mis dushii lagu qoro oo bangigu alaabtii aan u tegin oo arkin oo gorgorin oo heshiis ka gelin ee ay tahay warqado loo keenay intuu saxeexay dabeyna lacagtii isaa ku bixiyay inaanay noqon ee milkii dhaba inuu la soo wareegaa la doonayay waxaa la doonaya sidoo kale inay gacanta soo gasho hantidu si xaqiiqiya oo haddee baydmahayo uu badeecadii ka soo naqliyo ama ka soo wareejiyo meeshii ay taallay ama si xukmiya oo ah hantida kada taalla oo kale ee soo gaadhay oo bangiga ku qoran magiciisa in warqadihii lagu soo shaxniyey ama lagu soo diray oo kale ma manifestka waxa odhan jiray inuu hayo oo magiciisa ku qoran haddii markaas saasay tahay waxay ka dhigantay inuu milkiyelana soo wareegay haddee dhul tahay oo kale inuu sabarloogadii ama haddee baydmahayo milkiyaddii dhulka inuu gacanta ku dhigo loona banneeyo dhulkii oo ciddii markaa uu ka soo iibsaday ay bannayso haddee guri tahay alaabtii ka gurato furihii ku wareejiso iyo wixii la halmaala waxaa la doonayaa isla marxaladda markuu bangigu milkiyayo shayga inaanu wakiilan marnaba kastamarka doonaya in badeecadda laga iibiyo waxaa la doonayaa hadduu wakiil cid kale uu wakiilan karaa oo bangigu shaqaalihiisana waa dirsan karaa oo matalaya bangiga cid kalena waa wakiilan karaa oo intay alaabta aragto oo qiimayso iibka gasha laakiin kastamarkan doonaya ama macmiilkan doonaya in alaabta haddee baydmahayo loo maalgeliyo ama laga iibiyo ma dirsan karo bangigu waayo waxay u ekaanaysaa in bangiga heshiisku gelaya uu yahay mid markaasi muuqaal keliya ah oo aan dhab ahayn xaqiiqo ahayn mar haddii macmiilku ee ka wadawadaynaya ee markaasi alaabta soo iibinaya la soo wareegaya ee heshiiska ka geliya ee qiimeynaya iyo wixii la halmaada waxaa la doonayaa sidaasi la-eg wasiiqada iyo dokumentiga wax lagu kala iibinayo beeca hore uu kula soo wareegaya bangigu inuu ku qoran yahay bangiga marnaba lama ogola in lagu qoro magaca macmiilka gaadhibu maalan soo gata bangigu ka sii iibinaya macmiil waraabaca kaga iibinayo waxaa la doonayaa gaariga magaca bangiga in lagu qoro oo lagula soo wareego kadibna iib labaad ama mar labaad milkiyadda gaariga la naqliyo la wareejiyo oo lagu wareejiyo macmiilka waxaa markaa reeban in macmiilka si toosa markiiba lagu qoro magacii badeecaddii bangigu la soo wareegayay ama ha noqoto mid gudaha taalla badeecaddaasi ama ha noqoto mid bannaanka laga keenayo marnaba lama ogola cidda beeca hore ee bangigu kula soo wareegayo haddee baydmahayo badeecadda cidda lagu qoraya inay noqoto cid kale oo aan bangiga ahayn waxaa khasaba in bangigu markaasi magaciisa lagu qoro lagula soo wareego
waxa kale oo muhiim ah oo marxaladaas iyada ka mid ah ahkaamteeda hore aynu u sheegnay in qabdigu si sax ah u dhaco hadda aynu tilmaamaynay ujeedada laga leeyahay qabdiguna ay tahay in dammaankii bangi ku soo wareego oo alaabta marka bangigu la soo wareego saacaddu la soo wareego laga bilaabo ilaa uu ka guddoonsiinayo macmiilka waxaa mas-uuliyaddii saaran tahay bangiga haddii alaabtaasi wax noqoto haddii ay baaba'do haddii ay dhibaato soo gaadho waxay ka dhimanaysaa bangiga ee ka dhiman mayso macmiilka waayo macmiilka ee weli ma ay gaadhin oo laguma wareejin waxaa ku jirtaa milkiyaddii bangiga bangiga marka waxaa laga doonaya isagu wax alla wixii alaabta mas-uuliyaddeeda inuu qaado oo badbaadadeeda ah oo hadday dhibaatooto alaabtaasi ama ay baaba'do isaga ay ka dhimanayso alaabta ka timaada ee dibadda oo kale badcooyinka maala dubay baa alaabta allaba bangiga iyo customer-ka ay ku heshiiyeen in bangigu soo gato kadibna ka iibiyo qofka macmiilka ah alaabta noocaasa marka dubay laga soo iibiyo ee lasoo saaro doonta ama markabka ee ay soo gaadho dekedda bangigiina uu gacanta ku dhigo warqadihii iyo manifeestkii ee alaabtaasi lagu soo diray oo magaciisa ku taala wuxuu bangigu xaq u leeyahay inuu ku wareejiyo macmiilkii uu ka iibin lahaa intuu heshiiskii la galo iibka inuu ku wareejiyo dokumentigii ore aduu dekedda ka soo kaxayso hadduu gaari yahay ama alaab haday tahay aduu dekedda ka soo qaado waayo mar haddii laga soo naqliyay ciddii laga iibiyey oo dubay ahayd ama xabiis dubay ahayd ama macdan dubay ahayd ama dukaan dubay ku yaalla uu ahaa oo intuu badda soo mareeyey oo dhan ku soo mareeyey magaca bangiga oo ku yimid magaca bangiga oo dokumentigii laga soo saari lahaa dekedda oo bangigu gacanta ku hayo magaciisa ku qoran waxay ka dhigan tahay in bangigu milkiyey lana soo wareegay xiyaasadii iyo gacan ku hayntii shaygaasna isagu leeyahay marka qabdigii laga doonayay waa ansaxay halkaa markay marayso bangigu waa la heshiin karaa macmiilka heshiiskii iibka waa la kala qoran karaa kadibna intuu dokumentigii ku wareejiyo oo dhabarka uga saxeexo tadhiir intuu u sameeyo dhabarka uga saxeexo waa odhan karaa odo aduu kala soo bax ee dekedda barnaamijka cashuurta iyo yaa lagu leeyahay waxay ku xidhan tahay say kaga heshiiyaan cashuurta dekedda waxay ku xidhan tahay hadba say kaga heshiiyaan haddii bangigu soo saarayo dabcan qiimaha gaariga wuxuu u geynayaa ama alaabta wuxuu ku darayaa ee wixii kaga baxay kharashka dekedda haddii la soo baxay macmiilkuna dee isagaa isu qabo oo markii gaariga dekedda ugu tago ee la wareego la soo bixidaya cashuuridda waxaa yeelanaya ee kastamarka ama macmiilkii baa yeelanaya qodob kale inagu aynaan inta badan ku dhaqmin laakiin caalamka lagaga dhaqmo waa haddii alaabta la geliyo caymis oo maalan alaabta markay dubay taallay haddii caymis la geliyo oo ilaa ay soomaaliya ka soo gaadhiso shirkadaha caymiska maalan laga caymiyo alaabtaas waxaa kharashka caymiska qabaya bangiga waayo waxay ku jirtaa milkiyaddii bangiga iyo damaankiisii bay ku jirtaa markay soo gaadho dekedda ayaa markaa lagu wareejinayaa macmiilkii laakiin inta ka horeysa lama weydiin karo macmiilka alaabta cashuurteeda adigu bixi aan dhahdo caymiskeedii adigu bixi lama odhan karo waayo maba milkiyin alaabtii shaqo kuma u laha wax yadhoo ka dhexe isagay alaabta ma jiraan oo aan ahayn ballanqaad sameeyey ah markay iibsanayay marka cidda lagu leeyay inay caymiso oo geliso ta'miinaadka bixiso waa bangiga ilaa marka ay soo gaadho alaabtii haddee beedmahayo ee dekedda iyadoo oo bed qabta markaas ku wareejinayaa ee bangigu macmiilkii labada marxaladood ee maraanbaxdu ay marto waa in marxaladu hore ballanqaad keliya noqotaa oo ah tii hore nuga soo hadallay oo ah marka badeecad uu soo dalbo kastamarku bangiguna uu waafaqo inuu marka soo iibsado la wareego marxaladaa hore ee waxa ay wadagelayaan ballanqaad marxalada dambe iibkuna waa marka bangigu alaabtii la soo wareegay ee milkiyo buu ka iibinaya macmiilkii marka waxaa mamnuuca in marxaladda hore ee ballanqaadka in caqdi heshiis iib la wadagalo ma bannaana waxaa waajiba in la kala sooco labada marxaladood ta ballanqaadka iyo haddee bedmahayo ta heshiiska ah lagama dhigi karo ballanqaadkii xitaa marka dambe uu la soo wareego bangigu alaabta lagama dhigi karo in heshiiskii hore u dhacay oo u dhammaaday oo marka uu la soo wareego bangigu tilqaa'iyan ama automatically alaabta uguma wareegayso macmiilka waxay u baahan tahay heshiis cusub oo laga fadhiisto oo dib loo wada saxeexo iyo wixii la halmaada marxaladda dambe waxaa bangiga u bannaan inuu ku daro kharashka badeecadda
wixii kharashiyaad galay ee alaabtan ama badeecadani ay sababtay oo aan ahaynta bangigu asli ahaan u qabsan lahaa. Mathalan haddii alaab taalla ee mathalan boosaaso oo kale bangi laga dalbo inuu soo iibsado oo dabadeed cid ka iibiyo, alaabta aragtideeda iyo soo qiimeynteeda iyo haddee beedmahay qofka soo eegaya kharashiyaadkiisa iyo gaariga uu ku wareegayo shidaalka uu ku bixinayo iyo waxaasoo dhan waa wixii bangigu asal ahaan qabsan lahaa. Marka ku dari maayo qiimaha shaqaalihiisu wixii ay sameeyeen ee ah inuu gaariga lasoo arkay iyo in lasoo gorgoriyo iyo haddee baidmahayo in meelo kala duwan la maro oo laga soo eego gawaarikii ka jaban iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan bangigu ku dari maayo kharashka. Laakiin wuxuu ku dari karaa maalan boosaaso gaariga gaari baa soo qaaday, wax la soo saaray tarelayaasha waaweyn, ama ma ahe darawal baa soo kixiyay, lacag baa la siiyey, shidaal buu isticmaalay, haddee baid mahayo gaariga waa la cashuuray iyo wixii la halmaala milkiyadiisii waa la soo wareejiyo, cid kale lahayd macdankii laga soo wareejiyo, wareejintii kharash bay keensatay. Waxyaabaha noocaasa wuxuu ku dallacayaa qiimaha gaariga, oo markaa waxaa lagu yimidaa gaarigu qiimihii ku kacay oo aan ahayn keliya qiimihii macdanka boosaaso uu ku yaalay. Marka waxaynu nidhi wixii bangigu qabsan lahaa ee qof kasta oo wax iibsanaya qabsan lahaa lagu dari maayo qiimaha, oo ah inuu wax godgoriyo iyo inuu suuqa wareego alaabtii soo baara iyo wixii la halmaala. Laakiin kharashiyaadka cid kale hawl ay qabatay lagu bixinayo oo mathalan kuwa aynu tilmaamayna ay ka mid yihiin, waxaa lagu darayaa haddee baidmahayo qiimaha badeecada lagu darayay. Waxaa ka mid ah kharashiyaadka aan la xisaabinayo ee bangigu aan ku dari karin daraasadda uu sameeyay isagu, mathalan qofka khusaysa hawl buu gelinaya, qofku buu baarayaa, bangiga kale la xiriirayaa, fayl buu samaynayaa, dokumentiyuu daabacayaa. Waxyaabaha noocaasa ee bangigu asaalatan uu qabsan lahaa waxa weeye waa inaanu ku darin haddee baidmahayo lacagta maraabaxada oo wixii bangigu khaasatan gudihiisa u qabsan lahaa. Laakiin wixii kharash kale oo alaabta la xidhiira oo isaga ka baxsan shaqadiisa uu ku bixiyo oo laga maarmi waayey, wuxuu ku darayaa kharashka qiimaha gaarigu uu ku kacay, sidaa iyo weliba wixii faa'iido ka heli lahaa uu kaga iibinaya maxay macmiilkii. Waxaa bannaan in lacagta laga faa'iidayo badeecada bangigu ka iibanayo cid kale, faa'iidada in loo xisaabiyo qaab percentage waa boqolley, saami boqolley waa bannaan tahay, oo laydhaha alaabta tan boqolkiiba tobanbaan ka faa'iidaya. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo mablaq maqtuuca, gaarigu toban kun bay ku jooga, kunna waa ka faa'iidaya. Marka ama loo magacaabo si boqolley ah oo xisaabteedu iska fududahay, ama loo magacaabo sidii fixed lacag go'an oo kun shan boqol laba kun, intaasaa ka faa'iidaya ha noqotee. Labadu waa bannaan, laakiin wayna isla og yihiin macmiilka iyo bangigu iskuna waafaqaan marka ballanqaadku dhacayo. Waxaa bannaan bangigu inuu ku iibiyo alaabta cash ama badeecada inuu macmiilka ka iibiyo cash. Waxaa kaloo bannaan inuu deyn ka dhigo oo deyn ku iibiyo oo gaarigii ku wadeejiyo macmiilkii qiimihiisu hadduu toban kun ama labaatan kun ahaana muddo sanad iyo laba sano ama ka yar ama ka badan lagu heshiiyo in macmiil ku bixiyo bishiiba in go'an, iyadoo lacagta guud loo qaybinayo bilaha uu ku bixinayo macmiilku waa bannaan tahay. Waxaa bannaan in bangigu yidhaahdo haddii aad sanad gudi ku bixinayso mathalan waxaan kaa faa'iidayaa boqolkiiba toban ama laba iyo toban, haddii aad ku bixinayso laba sano waxaan kaa faa'iidayaa boqolkiiba labaatan ama afar iyo labaatan iyo wixii la halmaala. Culimadu waxay leeyihiin sida badeecada cashka lagu iibinayo iyo tadaynta lagu iibinayo u kala qiimo badan yihiin suuqa aalaaba haaliban, sidaas la eg baa labada ajalood oo ah ta dhow iyo ta dheer, sanad gudihii baan ku bixinaya, laba sanad gudihii baan gudahood baan ku bixinayaa, iyana ay u kala duwanaan karaysa. Laakiin waxaa shardiya mar walba in ay isku waafaqaan xilli go'an iyo lacag go'an, intaanay kala tegin. Oo heshiiska marka la gelayo isaga oo la og yahay muddadu ku bixin lahaa iyo qiimuhu ku bixin lahaa marka ay kala tagaan. Waxaa kale oo muhiima inaanay marnaba ziyaadin lacagtaa haddee baidmahayo lagu ballamay ee alaabta lagu gaday ee deyn ahaan ku maqan qofka kastamarka ma ziyaadi karto. Hadday ziyaado oo idhaahdo waa la daaday kordhi, waxay noqonaysaa ribadii xaaraanta ahayd ee sharcigu markaasi uu xaaraan tilmeeyey.
waxaa bannaan in bangigu shardiyo oo yidhaahdo maalan haddii macmiilka aa la daahdo lacagta bixinteeda bil kasta waxaa loo qabtay maalan $800 bil buu la daahay, laba bilood buu la daahay, waxa uu bangigu sii shardiyi karaa haddii aad bil ku bixin weydo lacagta daynta ee alaabta lagaa gaday aad ku daymatay sideetaed aad u bixin weydo jadwalkaa lagu xadiday lacagihii oo dhan oo muddo sanad aad ku bixin lahayd way soo degdegayaan hal marba waxay kaa wada doonayeen. Waa cuqubaadka bannaan ee ku bannaan haddii qofku meermeeriye uu yahay, haddii qofku yahay mucsir awooddu sida ka tahay waxaa waajib lagu yahay bangiga inuu sugo. Haddii qofkaasi wax meermeerinayo wuxuu bangigu ka afeefan karaa iminkaba haddaad bil iyo laba la daahdo baymantigii ama qistigii iyo qaybtii aad bixin lahayd waxaan samaynayaa dayntii oo dhan oo sanad aad ku bixin ama laba sanno inay markaa aada wada bixisaan kugu qasbaya, saasuu kula ballami karaa, shardi ku geli karaa, haddii uu markaa fulin waayana uu ku qasbi karaya inuu saas ku bixiyo. Xagga damaanaadka iyo haddeeba idmahayo waxyaabaha bangigu uu ka dhigan karo wehel marka lacagta uu dayminayo qofkan kasta, markaa waxaa ka mid a in uu damiin weydiiyo maalan xilliga ballanqaadka la gelayo, laba damiin ama hal damiin ama ka badan ama suu doon markaa hadba uu ugu shardiyi karo. Waxaa u bannaan inuu rahan iyo cudhaad ka dhigo ama ha noqoto dahab ama ha noqoto guri milkiyadii sabadloogadii ama wax kale ha noqoto wixii hantiya markaa la gado hadhow laga heli karayo dayntii, bangigu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka rahman karo ama cudhaad ahaan uga dhigan karo. Wuxuu bangigu xaq u leeyahay sidaasi la eg inuu ka qabto lacag culimmada ay ku magacaabeen haamish aljadiya oo markaa haddeeba idmahayo la gelaya ballanka bangigu foof tegaya alaabtii lagu ballamay soo gadaya u shaqo tegayo, waxaa suuragal ah in kastamarka ama macmiilka uu ka dalbo lacag mablaq mucayan ah oo account lagu shubo gaara oo magaca qofka macmiilka lagu qoro oo bangigu aanu isticmaalaynin laakiin loo hayo ikhtiyaad ahaan seef ahaan loo hayo, oo macnaheedu yahay bangiga alaabta uu soo gadayaa kadibna wuxuu la hadlayaa macmiilka, wuxuu odhanayaa alaabtii waan soo gaday kaala iibso, waxaa dhici karta macmiilkiina waan ka walaacay ama hawshii waxaan ila noqotay inaan markan gadan karin. Bangigu alaabtii suuqu ka iibinayay, cid kale ku iibinayay. Haddii khasaare ku yimaado oo shaygi isbixin waayo, khasaaraha dhacay waxaa sababay macmiilkan ka baxay ballankii. Marka wuxuu bangigu xaq u leeyahay lacagtii laga hayay inuu ka goosto qadarkii gaabka ahaa ee lacagta galay ama khasaarihii lafihii iyo qiimihii badeecadu ku kacday intii ka dhimantay oo khasaare ah, wuxuu xaq u leeyahay bangigu inuu ka goosto lacagtan hore uga hayay haddeeba idmahayo ninka macmiilka. Ma bannaano sidaan hore u tilmaanay in bangigu uu haddeeba idmahayo uu ku dallaco lacagta haddii uu la daaho macmiilku lacagta inuu ku dallaco oo yidhaahdo waxbaa kugu siyaaday markaa sii daahda, ma bannaano arrimo. Ma bannaano sidoo kale hore u tilmaanay waxa la jadwalata diyuun ama haddeeba idmahayo in la yidhaahdo muddo dambena waa lagu siinayaa oo ka badan tii hore, lacagtiina waa sii jajabinayaayo muddadaa dheer ba laleekin siinaya, ma bannaana. Oo waxbaa kugu kordhay ee wixii la halmaada in la yidhaahdo ma ay bannaana wey. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ay maxkamad iyo dacwad iyo hawshu gasho iyo xafiisyadan dadka qaantooda dabagala, waxaa jira xafiisyo caalamiyaho qofka horta deyn baa ku leeyahay adigu ii dabagal oo tegayo oo nafta isugu keenayo oo dacweynayo oo haddee beedmahayo kharshiyaadka noocaasa ee dabagalka qofkan wax meermeeriyey ee lacagtii in hore isaga bixiyo diiday isagoo awood u leh, lacagaha noocaasa ee kharashada ay qaataan dadka noocaasa ee dabagelaya ninkan dacwada fulinaya ama xataa kharshiyaadka dacwada gala ee maxkamaddu ay qaadato, waxaa lagu dallici karaa ama lagu xukumi karaya qofka macmiilka ah ee wax meermeeriyey aan ahaynka mucsirka ah ee wax la'aanta markaasi wax u bixin waayey.
إن شاء الله تعالى إنها سينو كجود بينا أحكام تي تفاصيل هاي خصيصي مراحلها مثل لبيك أي مرسو مراب حضو وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إله سبحانه وتعالى كوال مريو فضيلة الدكتور أحمد جامع إسماعيل مري كلمة دي ساقيم كا رنتي ما ركتي ونكفى فهي مركا إنه مراب حضا سمينا إنه مقيد إنه سمينا يان يو حيالك إيمان كره رأنتي وحينو ما نول بلا كل نوي لا كل نوي يقف كستاء بنجلة تعاملنا أريمها النوع أنا وكلاه وأركي سؤالي بان قلينا وحي سؤالة واحد صدر سنكر تان تلفون كا تدوبة إبر تدوبة إبر لح صدح يتوان لحنا لبو تدوبة إبر لح صدح يتوان لحنا إيا لبو سؤال شكواد دكتورة سائل بقول حليه يا هدي معميل كوبانجي كا كده هو كده هاي هدي معميل كا بانجي كو وقته كلب الله ما يكهر وقته معميل كلب الله ما يبانجي كا هدي إلى ضعفه كوبحين لها مثلا واحد سنة كلا أيو أما الواحد سنة ayaa lagu labalay inuu macmiilku ku bixiyo ka bacdi waa la dhaaftay marka bangigu heshiis cusub ma la gali kara isagoo siyaadinaya profeetkii hore ku siyaadinay mid intii ka badan yaani heshiis cusub ma la gali kara oo leh contractigiisa cusub iyo siyaadisa cusub ma la gali kara bismillaahir rahmaan rahiim waxaan filay waa qodobka u dambeeyay ka hadlay ma banaana waay waaribo taqdi am tarbi miyaad gudi lacagti mise siyaadad ku dar iyo dib baan kugu dhigaa waqtiga waa arriba sariixa waa tii jaahiliyada tii qur-aanku diiday ma banaana wallahu aclam. Jazakallahu khayr aljaza. Saa'il kale ayaa wuxuu leeyahay haddii macmiilku bixin waayo lacagtii lagula ballamay ganaax ma la saari karaa, haddii la saari karona ganaaxaas yaa la siinaya? Bismillahi raxmaan raxiim. معميل كلمة جناحي كرا وحوح جناحة والدولة له وتعزيرك مالك وحا صمية الدولة لها صمية إمامك مدحوينها هاي ذها الدولة جابة جناحة تعزير مالك صمية كرا لكن بنك هاي ذها نقالة يجناحي حوما جناحي كرا هذه مركز غرفة دين تقول الله هاي لجوج جناح والعقل لجوج هذا جناحة وحن نقول سال زيادة دين تكبر لجوج هذا من بنانا وعربه وحاشرة علماء قار كوديري هلا جناح وجناحة هلا جوج بحيو ما لها صدقوا يقول كوب حلو سيد مساجد يو هذا بين ما هيو أقون يكذا لكن أرين كاسي قواعد شرعية موافق سنة waayo ma noqon karo xoolo xalaal ah oo sadaqo gelaya waa xoolo laga qaaday qof khasab iyo ikraah isagoo markaa ma sadaqadaysan cidda ka qaadaysaana xaq uguma laha iyada sadaqo u noqon mayso markaa sida saxdi waxaa weeyaan qofka ganaax lagu xukumi karin laakiin haddii bangigu u dacwoodo maxkamadda oo maxkamaddu ay hubsato in deyntii uu kala maqnaa qofkan iyo meermeerintiisii iyo wixii la halmaala uu khasaare ka soo gaaray bangiga khasaaraha waxaa xukumaya qaadiga iyo maxkamadda kaasaa markaa magdhow looga dhigayaa haddeeba in mahayo bangiga laakiin in markaasi haddeeba in mahayo ganaax bangigu iska saara qofka ama wax ka dheerada wixii lagu lahaa ka qaato ma banaana wallahu aclam. جزاك الله خير الجزاء. سائل كلا يا وحلي هاي هدي معميلك كبحيو دينتي اللي قولها مددي الوقف تين كير دو كبحيو تصالان لبصنا يا الوقف تين مكاسوح كبحيي هل سنة هل سنة يبر ديسكونتي ملوصة من كرا
بسم الله الرحمن الرحيم محمد مريم حلقة ذي ورينا كجوا بسؤال وكلا هديم عميلكم مددي والعقد كصهر مريو وحق بنجي قولي إنه كتنازلو أما كضعفو العقد فائدة هذه القيب كمينة لكن علماء الوحي ليهين وإن شرد الجوسي قلي هدي شرد الجوسي قلما بنانا لكن هدي أنا شرد هذا الجوسي قلين oo macaamilka lacagta soo dadajiyo muddadii deynta loo qabtay ka soo dadajiyo oo bangigu uu arko inuu ka dhaafo faa'iidadii qayb kamida oo hadii midalan ay ahayd 12% ama 12% oo bangigu ka dhiga 6 ama 8 ama 9 ama 10 ama wixii la mid ah shar doorana aanu shidin waa banaantay wallahu subhanahu wa ta'ala aalam jazakallahu khayr al jaza أسألك لا يا وحلي هاي قف هدي وبنجي كذا البضو العق عدانا يسي وده بنجي إن إسلامي ويا هاي وده أنا قال العق عدانا كم سن كردين ودر صار له ما كده هي كراب بنجي هو تا وحنا كوه هي حل وآهينا بقاش مراشين أسو بايعتو عن قطع عن كوي بيو بقاش كيراشين كاس أذكرنا أذ بقاش كيراشين كأذ إبسته oo goortaas lacagtii cadanka u baahnaayd asa ku heshid bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan isleeyahay hagida noocaasihi shubhay keenaysa ah in bangigu lacagna uu bixiyay lacagna dheeradan uu qoranayo oo oran kara bangigu anagu cash ma bixino ama bandiga qarda xasanka ah haddii beed ma hayo qofka in amaah la siiyo bila faa'iido ah hadda bandigaas nooma furna laakiin badeecooyin baadnu gadnaa dii markaan naga qaadso badeecad raashin gaari iyo ama baahi aad u qabto guri in lagu iibiyo ama gaari lagu iibiyo oo ku iibinayna inta waa oran kara laakiin khadkan isku xiran ee ah ilaa waad iibinaysaayo isaga kaashi kala soo baxo waxaad mudaa hagida noocaasihi inay xoojinayso shubhada ah culimada qaar ay ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen muraabaxada waxaa ka dhex muuqda in bangigu alaabtan uusan doonaynin uu ku gaday dalabka ee qofka macmiilka inuu iibiyo ee jihadu ka iibin lahaa ee faa'iido ka helay wuxuu dhana ay yihiin madmuun ay yihiin ama loo ballan qaaday shubhadaasi marka xoojinaysa marka waxaan leeyahay bangigu waa odhan karaa annagu badeecaanu iibinaa ama haddaad baahi aan kaash ahayn qabto gaari oo kale haddee baid maayo guri oo kale waa intaanu iibsanno waa kaa iibin karnaa laakiin tilmaamida ilaa xadkaasoo gaadhaan kaa iibinaya dabeedna iibi kaashi sidaa ku hel waxaan isleeyahay arrinkaasi wuxuu xoojinayaa in la diido macaamila noocaasi sida culimada qaar ay mareen marka waxaan isleeyahay ma banaano wallahu subxanahu wa tacaala aclam jazakallahu khayr aljaza doctor asaciil kale ayaa wuxuu leeyahay qof dullaal ama wakiil bangigu ma samaysan karaa haddii uu samaystona kharashaadka wuxuu dul saarayaa cidda wuxuu soo iibinayo se bangigu isaga bixinaya lacagtaas bismillaahir rahmaanir rahiim alaabooyinka qaar baa laga yaabaa inay dilaal u baahdaan oo ama dilaalku iskala socdaaba oo curfigu tilmaamaya inaan inta badan toos loo kala gadan dilaal wax kala gooyaan haddii curfigu yahay in dilaal badeecadatan uu iibiyo oo ciddii gadan saba oo dilaal ay marso inta badan dilaalkuna uu qaato kharash waxa weeye bangigu kharashkii dilaalka wuxuu saarayaa badeecada laakiin arrin sahlanba oo bangigu aan baahiba u qabin dilaal isagu intuu toos tago maalan raashinka bakhaar ka buuxa dilaal uma baahna shaqaalaha bangiga intuu tagayo odhanaya qiimaha tiisa waa maxay raashinka sokorta bariiska iyo wixii la mid a waa qiimaha godgorinaya naga dhin wixii ay ku heshiiyeen ku gadanaya laakiin waxaa laga yaabaa dhulka oo kale iyo hoteelo la iibinayo iyo guryo waxaa dhici karta aalaaba inay dilaaliya wax yeeshaan haddii markaa badeecadu ay tahay badeecad dilaalka looga maarmi waayey oo curfigu khasbayo waxaa weeye dilaalka kharashkiisu wuxuu fuulayaa alaabta haddiise ay tahay wax bangigu fushan karo isagoon cidna u marin oo markaa uu dilaal isagu isticmaalo dilaalka kharashiisa isagaa isu qabo bangigu waayo wax loo baahnaa ma ahayn badeecadana waxaa la doonayaa kharashka laga maarmi waayey keliya in la saare in qofka kharash laga buuxiyo oo wax kasta inta
waxaan leeyahay waxay ku xidhan tahay curfiga haddii alaabtaas ay tahay alaab dilaal ka maarmi weyday bangigu uusan keligii isagu si fudud u iibsan karin inuu dilaal badan mooyaan. Dilaalkaasna uu yahay mid kharash qaadanaya, kharashkaasi wuxuu fuulayaa badeecada. Haddaan dilaal loo baahnayn, bangigu wixii safu shan karana ee waxa weeye la saari maayo badeecadaas kharash dilaal. Wallahu subxanahu wa ta'ala aclam. Jazaakallahu khayran aljazaa. Waa suudu ka sheegayay su'aalo wuxuu u badan yihiin in maaragtay macmiilku uu lacag caddaan u rabo mar walba, sida marka uu lacag caddaan ku helahaana uu luuqyo badan uu u soo marayo, maruu bakhaarka la heshiiyo, maruu raashin uusan u baahnayn uu gadan